saya halkii intii ugu muhiimsanayd runtii gubaabadii sheekha oo runtii isagana wacyigelin wanaagsan oo diiniga halkan ka sameeyey labada hadalkii muhiimadiisa sheegay. Waxaa halkan iga muuqata in dhalinyaro runtii aniga markaan arkay markaa hawlka soo galay aad aan u farxay in waxa meesha jooga oo dhan ay dhalinyaro yihiin gabdhihi wiilalba weliba kaalinta gabdhuhu ay maanta halkan si fiican uga muuqata. wax badan soo qabtay xaaladan ka duwan kana adag kana nolol adag runtii kusoo shaqeeyey. Marka sababta loo soo qaato taariikhdaas waxay tahay inaan wax ka barano, inaad dib u fiirisid xaaladda hadda aan ku jirno iyo xaaladii hore ee lagu jiri jiray. Waa garan kartaa hadda waxaana haysta waxa weeye waa cadar dhexdeena ah, dad hikeeda labla dhalinyaro ah sida idinka hadda bugaagtii qalinka aa ku rabtaan oo aa u rabtaan inaad waxbarataan, aa u rabtaan inaad bulshadii horumarkeeda iyo amnigeeda iyo waxbarashadeeda iyo caafimaadkeeda aa uga qayb qaadataan, ayaguna intaas cagsigeedii rabaan inay ka qayb galaan, inay wax dilaan, qaxiyaan, hooyadaa dilaan, walaalkaa dilaan, adigana ku dilaan. Marka waana dad idinla mid ah dhalinyaro ah qaarkood waxaa dhici karta inay waxbarashada qayb ka yihiin, jaamacaddana gelin aadaa gelina shaqada kala qabtaan sida baartan ya sida idinku shaqooyinka kale u qabataan ay dhici karta inay u qabtaan. Marka magaaladan gobolka Banaadir hadduu wanaagsanaado oo uu la tartamo gobollada kale, dhalinyaradiisa wanaagsan ee ka mid ay ka dhigantaha inaad idinka fiican tihiin sida idinka aad uga qayb qaadataan horumarkiisa bay ku xiran tahay gobolkan inuu gaaro meesha u socda. Waxaa maanta halkan la idiin barayana tababarka saruqaadida xalinta khilaafaadka iyo nabadeyntaba waxay tahay sidii aa uga qayb qaadan lahaydeen horumarka magaalada. Marka intaas la helo, nabad la helo oo khilaaf la-aan ay jirto, waa horta intaasan sheegayna ay imaan kartaa. Marka aad iyo aadan horta ugu maaragta faraxsanahay una soo dhaweynaya, waxaan ku dhiirigelinaya ugana mahadcelinaa gudoomiyaha dhalinyarada oo runtii isku xilqaamay barnaamijkan iyo maamulka gobolka. Idinkana fursad waxaa u heshay inaad degmooyinkii halkan ku matashaan. Marka qof walba maanta halkan jooga waxa halkan uu ku qaato muhiimadeedu waxay tahay inuu dib u celin degmadii uu ka yimid, gurigii uu ka yimid, ya iyo qofka dadka ugu dhow messagekaas inuu dadka gaarsiiyo. Waa la socotaan maalin walba dhibaata ka dhacda magaalada, dad ehdidla ah intiina meesha fadhiya qof aan ehelkiisa ku noqon waa yaryah, haddana wax iskama bedeshaan oo markii wax dhacaana emotional la noqonaya laba maalin kadibna waxaa dhici karto inaad inta cadow aragto guriga kugu dhegan uu degan yahay inaadan sheegi karin cabsi darteed. Laakiin aakhirka cabsidaas ay sababto shan qof afar qof oo qoyskaaga ka tirsan inay u dhimato. Waxaa dhici lahayd inaad keliga u dhiman lahayd qoyskaagaas un inay noolaadaan ilaa labad inay nolol fiican ku noolaadaan inaad keliga u dhiman kartid amaba aadan u dhimanba oo aada noolaato. Marka horta dadkeena waxaan u baahannahay inay cabsida iyo dhalinyaradeena annaga odayaasha iyo haweenka dadka waaweyn waqtigooda waa soo qaateen dowladnimo ay soo arkeen hooyooyinkii iyo aabihiin maanta ay idinka laydinka rabaa marka inaad la imaataan waqtigiina si caruurtiina ay u helaan mid ka fiican nolol ka fiican mida haddaan ku jiro. Horena waxaa la idii oran jiray sida dhabaan ku sheegay mustaqbalka berriyati. Marka waxaan u malaynayaa tusaale waxaa kugu filan dad badan oo dhalinyaro ah oo aan dowladda maanta joogta ay fursad siisa ama xilal ka haya oo kuraas muhiima oo aysan dhici karin inay hadday qabiilkooda u doontaan ama si kale aysan ku heli lahayn, laakiin ay dowladda ayadu fursad fiican ay dhalinyarada u siisa. Wasiirada jira dad badan oo idinka idinla mid intiina meesha fadhidana aan ka aqoon badnayn baa la heli karaa waxla qaban karta. Marka horta inaan moralkiina iyo niyadiina aa kor u qaataan program walba oo waddankan ka socdana waa ka qayb geli jirteen.
حتلاقي نقطة سياسية، حتلاقي نقطة سياسية، حتلاقي نقطة أمنية، وحبر الشباب كل فرصة اللي كنا بنا أنا كنا بالشباب. مركز تسالة تسالة وأنا أكسرنا أنه قطعوا هذا اليد هذا كوالا لكالا يعتبر عشان عاصمة دواي إن بلعنة بروح ديالة يأمن ديالة يبرشي ديالة كورس وقاطان كان غير كشان سن الله أربه هرنا اليد عاصمة دا وحبو نكسرنا سمايا إلا قد يدوا مركز هدي كوا نكسيه من قوة كوالا لك الليستي هدي إذنك أن لكو ديالة إن أقود يتعوا عليه مركز لا واسم دين للكهرباء انت سحيلتها الدوباغو كنت هنا وحالات ياد وفرح سانا يعني ما انت دين فرنو توبر كان وقبل كبنادر وسجو بتاعه مروا ربان عيدين سبين جري ولي ان الكخير جري جرتين توبر رجل الدول وصرار مقو قاضا يحرف الدينية وخونت هنا وقبل ما دعينا يعدوا لكو كخير قاضاتي إيمان روكا إيرادا يمكن قبلك يقولوا مضي اللبانك توبر كان وذكر ايها جانا سنتي وسلام عليكم.